kulanti wacan oo wanaagsan kusoo dhawaada barnaamij qorayno kaga warrami doono qorshayaasha cusub ee boqortooyada Sacuudiga dib ugu soo celinayso dalka dadkii hore uga baxsaday waxaana aynu xubinteenan ka milicsan doonaa qiyaasaha sheegaya tirada dadka Sacuudiyiinta ee dalka dibadiisa ku nool digniinihii hore looga bixiyay dhibaatooyinka ka iman kara iyo waliba ujeedooyinka laga leeyahay qorshayaasha cusub kusoo dhawaada xubinteena maanta waxaa la isweydiin karaa sababta ay dalalka carabtu arin isbedelo sanado badan in la sameeyo u baahna ay ugu daadinayaan dhiigga dadkii isbedelada dalbanayay maxayse dhibaatada loo geysto dadka itaalka yari ay lama huraan ugu tahay in ay sii jiraan kuwooda awoodda haysta maxaase keenaya in ay dowladaha carabtu si ay usii taagnaadaan darteed ay wadanadooda ugu rahmaan quwado shisheeye maxayse dunida inteeda kale badankoodu u aaminsantahay in deganaanshaha iyo xasiloonida uu dal u baahan yahay ay ku jirto xuquuqda dadka oo la ilaaliyo lagana qaybgeliyo xukunka dowladda xilli ay dalalka carabta iyo kuwa muslimiinta ah badankooda ay aaminsan yihiin fikradda ka duwan su'aalo u baahan in wax la iska weydiiyo gaar ahaan marka xaaladan ay xilligan marayso jasiiradda carabta oo xiisado colaadeedna ka oogan yihiin xiisadahaas oo haddii ay qarxaan ah kuwo saameyn kara mandaqada iyo guud ahaan caalamkaba waana jawaab waafiya u baahan sababta adkeynta amniga Sacuudiga darteed ay u dhacday dhibaatadii bini'aadanimo ee ugu darnayd xilligii casriga ahaa oo ah macaluushii ka dhacday waddanka Yemen waase maxay sababta ciidamo hor leh oo ajaanib ah loogu yeeranayo gudaha khaliijka iyada oo haatan muddo 30 sannadood laga joogo markii ay ciidamo afartameeye waddanka kala yimid ay gobolka ka rideen dagaalkii tiknoolajiyadda ee ugu weynaa kaas oo xabadii maalinta dhacdayna ay tahay ilaa haatan taagan muuqaalka soo bidhaamaya waxa uu muujinayaa in xisaabaadkii siyaasadeed la sii dhigi jiray ay iska dhex dhantaalmeen oo aanay qorshayaashiis istaraatiijiga ahaa aanay meeli uga bannaanayn mashaariicda siyaasadeed ee xukuumadaha diktaatooriyiinta ah xukuumadahaas oo ay aragtiyahoodu horumarineed ay mas-uuliyiintoodu u sheegayaan ay yihiin kuwa waraaqa uun lagu soo diyaariyey laakiin aan lahayn tartankii fulinta u ahaa aasaaskooda ahna kuwo aan u ogolaanaynin sababo ay ka mid yihiin iyada oo ay ugu horeyn fikradaha qorshayaasha ku bilaameen hawaawir isla weyni madaxtinimana ay weheliso qaybo gaar ahna dadka wadamada ka mid ahaana la iska fogeeyey waana xilli ay xukuumadda Sacuudigu haatan bilowday olole dalka dib loogu soo celinayo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee dalka dibadiisa ku noolaa si Riyaad ay uga hortagto in ay dadkaasi ay dhaawac u geystaan sumcadda Mohammed bin Salman uu ku leeyahay dalka dibadiisa jariiradda Financial Times ee dalka Britain ayaa warbixin ay arrinta ka sameysay waxa ay baahisay Isniintii shalay waxa ay ku sheegtay in ay Sacuudigu dib u soo nooleeyeen isku dayadii ay dib ugu soo celinayeen shakhsiyaadkii mucaaradka ku ahaa ee dalka shisheeye ku sugnaa soo celinta oo loogala dan leeyahay in lagu hortago in ay suurad xumaynta iyo ama ka waramidda gonjilicda qorshayaasha isbedel ee Mohammed bin Salman waana qorshayaasha cusub ee ku soo beegmaya muddo 9 bilood ka hor dilkii wariyihii Jamal Khashoggi oo ka mid ahaa dadkii lagu khasbay in ay dalkooda ka baxaan kuna soo noqon kari waayaan isagoo deganaa dalka Mareykanka daliilana u jeedin jiray hanaanka siyaasadeed ee xukuumadda Riyaad xilligan marayso
laakiin aan isagu ka mid ahayn dadkii dalbanayay in qoyska boqortooyada Sacuudiga oo dhan la bedelo. waxaana wariyaha lagu dilay dalka Turkiga bishii Oktoobar ee sanadkii 2018. dilkiisana waxaa ka dambeeyay hay'adaha amniga ee Sacuudiga, waxaana uu ahaa falkii sida xun u dhaawacay sumcadda Maxamed bin Salmaan. isku daygan cusub ee lagu soo celinayo mucaaradkii Sacuudiga u dhashay ee dalka dibadiisa ku noolaa kana horjeeday qorshayaasha isbeddelay Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa qayb ka mid ah in loo ballan qaadayo noloshooda iyo ammaankooda haddii ay dalkooda dib ugu soo noqdaan. mid ka mid ah Sacuudiyiinta dalka dibadiisa ku nool oo loo bandhigay qorshaha dib u soo laabashada oo u waramay jariirada Financial Times ayaa waxa uu dadka Sacuudiga u dhashay ee qaabka magangelyo doonka ah dalka dibadiisa u jooga waxa ay tiradoodu lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo qof. waxaase hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan qaxoontiga ay sheegtay sanadkii 2017 oo keliya ay gaadhay tirada dadka Sacuudiga ee dalka dibadiisa ku nool 815 qof, halka sanadkii 2018 ay gaadhay 295 qof, iyada oo dalka ay dadkaasi iska dhiibayaan u badan yihiin dalalka Mareykanka, Kanada iyo Jarmalka. sanadkii 2016 ayay ahayd markii golaha shuurada Sacuudigu ka digeen cabsida ay leedahay dadka Sacuudiga ah ee 2 milyan gaaraya ee dalka dibadiisa ku nool, waxaana golaha shuurada oo hagalo uu boqorku soo magacaabay ay ugu baaqeen xukuumadda inay baaritaan sameyso waqtigaasi.